madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo oo ku tagay dalka Burundi halkaas uu kulamo kula qaadanayo madaxweynaha dalkaasi madaxweynaha ayaa si diiran lagu soo dhaweeyay qasriga madaxtooyada dalkaasi ayaa safarkiisa wuxuu ku qotomaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo abaabulka dagaalka ka dhanka argagixisada maadaama dalka Burundi uu safka hore kaga jiro dalal ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya xusid mudan inuu madaxweynuhu maanta halkan ku joogo magaalada Bujumbura waddanka Burundi maalin uu shaqo u yimi oo isaga iyo madaxweynaha Burundi ay ka shaqeeyaan arrimaha khuseeya labada waddan iyo sida ay labada waddan labadeena waddan ay isku dhow yihiin waxa muhiim ah aad in loo xuso u baahan in Burundi ay noo soo dirtay arruurtooda si ay nooga caawiyaan khawaarijta dagaalkeega muddo badan ay nala joogeen waxyaabo badanna qabteen dhibaatooyin badanna kasoo gaadheen waxa kaloo maanta muhiim ah oo halka uu madaxweynuhu u yimi gaar ahaan inuu la hadlo Soomaaliya oo rabta inay ku biirto isbahaysiga bariga maaragta Afrika uu ka yahay chairman madaxweynaha Burundi waxay u ekeyd markuu madaxweynaha Burundi hadlayay inuu soo dhaweeyay Soomaaliya inay isgasho oo ay ka mid noqoto amba waddankii sideedaad ay noqoto ee ku soo biira isbahaysiga bariga Afrika marka safarkani wuxuu ahaa safar aad muhiim u ah waxyaabo badan ka shaqeeyay xagga security-ga laga wada hadlay xagga development-ka laga wada hadlay labada waddan sidii isugu yimaan lahaayeen laga wada hadlay lagana hadlay sidii region-ka wax looga wada qabsan lahaa Soomaaliyana ay ugu biiri lahayd East Africa isbahaysiga bariga Afrika.